xildhibaan Siciid Ciidan Rooble oo muddo gaadhaysa 4 sanadood ka tirsanaa xisbiga mucaaradka wadani waxa uu shaaciyay oo gabi ahaanba isku leeyahay xisbigaasi mucaaradka ee wadani xildhibaan Siciid Ciidan Rooble oo ka hadlay sababaha ku kalifay inuu ka baxo xisbiga mucaaradka wadani wuxuu yiri muddo 8 maalmood ah tan iyo maalintii laga baxay golaha ilaa iyo maanta nafteyda la shuuray habeen ma seexan waan ismiranay dhinac walba waan ka eega hawlahayga waxaan maanta ku dhawaaqayaa kow inaan wadani ka baxay xisbigii wadani maanta ooy bisha tahay baan filayaa kow laba tahay maalin axada tahay maalin sabtiya tahay soo maaha 2017 anigoo xaya oo aan cadhaysanayn oo maankayga qaba ayaan xisbiga ka baxay maanta automatically taas waa qodob weyn waxaan idiin sheegayaa 8 maalmood baan isbiranayay waxaan ku jiray baan umaleynaya 4 sannadood xisbiga 10 sannadoodna waxaan ku jiraa mucaaradaha wadaniyan kulmiye 10 sannadood ee kulmiyaha ku jiray waxa igaga adkaa oo igaga howl badnaa 4 aan ku jiray ma taqaanaayeen xisbiga wadanaan ku jiray waxaa la yaqaanaayeen anna isu aqaanaa ilaahayna yaqaanaa inaan daacad ahay meesha aan tago anigu ma gabado mana aqaano siyaasad dhexe waa arrin aan anigu iska kari waayey meesha aan galo aagga ugu horreeya halkii xabadu kay ku dhacaysan karaa anigu kulmeena siyaasan ahaa una inaga horreeyay ma jirin wadanina siyaasan ahaa waxaan idiin sheegayaa maalinta aan wadani galay urur yar buu ahaa oo reer ah keligii baa wadadaa ka baxay galbeed barta oo barkadaan ka baxay ilaa iyo burco lama tashan reerkayga lama tashan constituency-gayga lama tashan ciddaan xildhibaanka u ahay lama tashan ciise muuse lama tashan axad lama tashan waxaan is iri waad ku dawaqaysaa talada haddaad la tashatay laakiin waxaan u arkay in qabyaaladda aan ummadda ka saaro inaan qabyaaladda ummadda ka saaro saaxiibkii cabdiraxmaan oo aan 12 sannadood jeel maan ii ahaana oo aan intaana dhisaayay 2015 raggii dhisay baan kow ka ahaa in allaaliye intii aanu ku jiray golahaana kursigiisaan difaac ugu jiray qudubbaa soo weerarta cidbaa soo weerarta waxa ugu weerar badnaa tolkiiba ugu weerar badnaa 8-daka kulmiyan kow ka ahaa anugu anuu ahaa dee horjooge 8-kaygaasaa ilaalinaysay run ahaantiisa ilaahay wuu abaalguday waxaan oran karaa cidda keliya loo abaalguday inuu cirro yahay mar wax laga weydiiyey Siciid Cimli Rooble halka uga socdo waxa uu tilmaamay inkastoo ka baxay siyaasadda balse uu caddayn doono dhowaan horta siyaasadda mid baan idiin sheegayaa ninka gala bahashaasa idiilaada waan ka baxayaa waa beenaale nin ilaahay dee ka saaro mooyaante salla caleh maasha lagama baxo laakiinse haddii alla yadhi Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.